شاي بالسودان برنامج حصار ولا كذا وراح قرادة وفنكو كحي فالتما SNTV بوحلق ان حارق جيتكو كسعضاية شرما dowada barnaamijka garsoor kafanka oo todobaad waliba hadahan oo kale aad daawataan inagoo dowdii todobaadkii uu ka soo gudubnay hawada ku kala maqneen dhacdadii murugada lahayd ee ku dhacday dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee 14kii October dartii ayaan barnaamijka u baajinay ayaan isku soo laabanay todobaad inshaalla waa sidaas inay fasida sheegaysa barnaamijka garsoor kafanka todobaadkii la soo dhaafay hawada isku ma aanan arkin anaga iyo idinkaba waan idin xisnay anigana waa inoo xisteen waxaan todobaadkii la soo dhaafay barnaamijka iyo barnaamijka todobaadkan bay isugu keenay fanaaniinta wada tartami doonta ee 4 todobaadkii hore iyo 4 todobaadkan ba todobaadkan barnaamijka fanaaniin gaar ah ilaa 8 fanaan ayaan tartansii doonaa iyadoo todobaadkii ka horreeyay ee martii barnaamijkii loogu ahaayeen nim cadareen oo ku aadanayd fanaanada kale ee farxiya fiska sidoo kale waxaa isku aadanaa dalmar yare iyo waliba axmed rasta ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka garsoorka fanka سوغان ولي بحرف كيت حجمي مرتدى يا حتى حتى ايو اتحرير يا حرفدي هو بوحدك نقوم كرا برنامج الجرسور كفنكا وبرنامج دوالك بحدونا التلفزيون كخرنكا سوماليا وحنا لغو سوحو لدونا ادقا هي حدك تفنكا برنامج الجرسور كفنكا ndoo aan markale saaxiibyal wa barnaamijka garsoorka oo aad ka daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliya studio sadalka filan ayuu idin kaga imaanaya nadiif todobaadka soo dhaafay laftirkii uu ku xiisay sidoo kale barnaamijka sidoo ah nadiif hor idin kugu sheegtaba waxaan u baajinay ujeedkiisa waxa uu ahaa baroordiiq iyo dhibaatada aan la wadaagin umada Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan isgooska Zoobe oo dadkii lagu baabiyay barnaamijkan waxaan idin kugu bedelnay todobaadka soo dhaafay barnaamij baroordiiq ah oo aad ka daawateen telefishinka qaranka Soomaaliya oo ay daadihinaysay xuriyo barnaamijka todobaadkan 4 fanaan aan iraahay 8 fanaan ee tartamaysa nadiifa balhay todobaadkan sharmarku barnaamijka waxaa martiin ugu 8 fanaan oo 4 ay gabdho yihiin 4 ay wiilal yihiin waxaanu soo qaadan doonaa todobaadkan fanaaniin aad qali ah waxa ugu horeeyay nimcan hilaac oo aan ku aadinay abdi hani sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa yurub gay oo aan ku aadinay qadar sinimo waxaan soo qaadanayna caashakin oo limxaasho aan ku aadinay fanaanada kale ee xawakin sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa cali daanto oo isaguna aan ku aadinay bashir dirgax todobaadkan waynu dhaartay doonaa iyo waliba heesan murtila ayaan soo qaadan doonaa mar kale iyo waxaan kale waa nadiifada ku watay aan halkan idin kaga sheegayna barnaamijka todobaadkan in waqtigiisa uu dooddoosaar maqan doono oo aan idin soo gudbin doonin sheekooyinka waqtiga xariiriya balse todobaadyada soo socda hadii allah uu dilo ayaan idin soo gudbin doonaa iyadoo aad sheekooyin xiiso badan ay noo soo dirteen marka ugu horeysa aynu soo qaadano codka macaan ee nimcaan hilaac ee heesiisa waliba jacaylkii qabyoobay nala daawada jacaylkii qabyoobay yasiir qadar baajiyo qiimad ku lahayd dagteeda xasuusigu qaaliyay qiimad ku lahayd dagteeda حسوسك قاليا شعيلك قبيو بيو نصيب قدر باجيو قيمات كل هاي ركتيدا حسوسك قاليا قيمات كل هاي ركتيدا حسوسك قاليا I'm not dizzy, dizzy.
iswaab qudani qofki ay jaclay qudani qofki ay jaclay waayaha kala qariyayo qudani qofki ay jaclay qudani qofki ay jaclay waayaha kala qariyayo wadnihi samir qadoye qalbigi hooy foxiyoy dareen qasbayayo sanadan qatana dartee naftiga yeesho quso wadnihi hooy samir qadoye qalbigi foxiyoy dareen qasbayayo sanad qatanay dartee naftiga yeesho quso jacaylkii qabiyoobay nasiib qadar baajiyo qiimad kulahay aad ayuu maatay yahay nimcaan ilaa ayuu ahay waana salaamina nimcaan sharmarkay aad iyadoo salaamina heesaasina barnaamijka ayay waxay noogu heddaa fur maadaama uu ka mid yahay sideedda fanaan ee toddobaadkan aan tartansiinayno laakiin isku aadka waxaan u sameyna waxay tahay nimcaan waxaan ku aadinay cabdihani isla gruubkaas waxaa kula jira fanaanada caashakeen cali macaasho oo ku aadan xaawakiin gruubka kale waxaa isku aadan fanaanka cali dhaanto oo ku aadan bashiir dirka iyo fanaanada kale waxaa sidoo kale isku aadan gruubka kale qadra sinima oo ku aadan yurubkeen waa sidaas barnaamijka hore haddaan usii wadno waqtigu aadino haya toddobaadkan barnaamijka daawadeer waxaan kusoo qaadanaynaa intiisa badan heeso iyadoo aad idinka u coday doontaan fanaaniinta aad taageertaan markana waxaan soo qaadanaynaa codka macaani caashakiin cilmi xaashi oo iyadu ah fanaanad caan ah isla markaana ku sugan magaalada muqdisho caashakiin waynu salaamayna caashakiin sidaa ogtahay heesta wariyaha xaqloor wariyaal haddaana caashakiin haddaan maqlno qaarkeen ba si fiicanmaaheesaasmusooqaadanaynawaynu soo qaadanaynaa hees wadani ah oo cashkiin ay qaadeen dhowaan heestaasoo la dhaho baddaydu iib maah baddaydu iib maah baddaydu iib ma ahan ayay leedahay caashakiin waxay leedahay ninkii boholiyo qabo hadii lagu yiri badrool badan ba halkan ku jira biyaha aniga iskalaya tiri caashakiin way la heshay caashakiin aad ba umahadsan tahay waana fanaanad heesaheeda inta badan waa heese wadani ah salaamina barnaamijkagarsoorka fanka ayaad qayb ka ahayd weliba waxay ku aadan tahay caashakiin fanaanada kale ee samideeda xaawakiin sharmarko barnaamijka aynu bartamaha kaga jirnaa iyadoo fanaaniin badan ay weli inoo dhimihiin markan ma dhaantaynaa iska fiicnaa lahaydaa calilaanta ayaa lasoo qaday weliba heesta ma garanaysaa yarta dheerey haddaan heesihiisa heesta loogu jecel yahay nala daawada yartan dheerey haddaan dunta maariila sida dheeftaan caloosh
bal xurriyo soo dhawo
aadad mahadsantihiin nadiifa iyo sharmaake daawadayaal ku soo dhawaada natiijadii toddobaadkii la soo dhaafay afartii fanaan aanu tartansiinay siday codadka u kala heleen iyo sida taageerayaashooda ay uga soo codeeyeen bejka garsoorka fanka aynu ku leenahay barta facebooka guud ahaan dadka codeeyay waxay noqdeen 2,180 qof fanaanka koowaad axmed rasta waxa uu helay 495 cod dalmaryarana wuxuu helay 582 cod halkani macadareen ay heshay 500 cod farxiya fiska waxay heshay 603 cod waxaana wareega labaad u soo gudbay toddobaadkan farxiya fiska iyo dalmaryare waxaan dibida kugu celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka oo ka xiisa badan sidii hore aanaan waxa barnaamijka idiin soo jeediyay nadiifa iyo sharmaak haya nadiifa iyo sharmaak aad iyo aad ayuu maasanta xoriya cabdiqadir sheekh oo natiijada toddobaadkii hore tartamayaashiigii noo sheegtay sharmaarku toddobaadkii hore natiijadu waxay ahayd 2,180 cod guud ahaan codadkii aad iyo aad barnaamijka aad buu xiiso u lahaa ilan fanaaniin aan kala yareysan baa tartamayay hadda markay xoriya ku dhawaaqaysay natiijada aad baan ula socono mar baan hataa iska dhool cadaynayna fanaanada hadda in farxiya fiska inay macdareen toddobaadyada lasoo dhaafay sidaa bay ku kala socdeen maanana macdareen bay hormaraysay sidaa ujeeda marana farxiya fiska laakiin waxa ay guusha raacday sida xoriya sheegtay wiilashana waxaa hadda fanaaniinta kale dalmaryare labadoodaba marka farxiya fiska iyo dalmar waxaan leenahay soo dhawaada nimacdareen ayaanu leenahay micnaheedu maaha haddii nimcadareen iyo ay hareen axmed rasta in laga guuleysta haddii barnaamijkana looga guuleystay barnaamijkana looga guuleystaylaba dhagax hadii laisku dhafa mid baa soo baxay nimcadareen iyo waxaan macsalaameynay fanaanka kale axmed rasta kusoo dhawaad ayaanu leenahay farxiya fiska iyo dalmaryara wareega labaad ayaad usoo gudubteen markan gadaal magu laabanaysiy aad iyo aad yadan soo qabanaysaa dhaantadaa maanta isleeya sii dirgax ayaanu soo qaadanaynaa daawasho wacan dhaantada bashiir dirgax ayuu ahaa iyo weliba heestiisii dirgax barnaamijka ayay toddobaadkan marti inoogu ahaa sharmaarko bashiir dirgax ayuu ku aadan yahay wuxuu ku aadan yahay cali dhaanto barnaamijka qaybihiisa dambe ayaanu ku sii siqaynaa markana waxaanu soo qabanaynaa fanaanada waxay noo soo qabataa yurub geeye noo soo qabo yurub geeye ayaanu soo qabanaynaa barnaamijka toddobaadka tartamayaasha ayay ku jirtaa iyadoo weliba aynu ognahay yurub in ay tahay amaba ay ka mid tahay fanaaniinta aadka loo jecel yahay waynu salaamaynaa bal mid dooq adiga laftirkaaga daawadayaashaa noo dooqa sidaydooxiyo lafuu dheefta wadaagayaan ayay
أدي أنت قبل قبدي أكو سيد دونه هي فنان ديرو جيني وحكوا أدين صاحب الدار قدر السينما. سيدو كله هو حان سكو أدين عبد هاني أوري هرجيسا يقولي به. نم عن هلا. مركن عبد هاني مساق منا. عبد هاني عبد هاني عبد هاني حاجة عبد الله أدي أدي عبد هاني حاجة عبد الله هسته. وحن مساق منا إنه أذوق منا بالرديسة. شعير كانت تاخديسة. نلدر. شعيل كنتا قديسة قفاد النبشة حقيسة نديس الناس تحديسة عضو قبل نبار رديسة شعيل كنتا قديسة قفاد النبشة حقيسة نديس الناس تحديسة يا تشكيسه نفتا ذنوات الروات ذنوات كسورتي وحنا عبت هاي دفتيسه مراد سني يا تشكيسه نفتا ذنوات الروات ذنوات كسورتي نصيب الله داي وي نصيب الله داي وي نوشي سغات سغات نوشي سغات تيس نوشي سغات سغات نوشي سغات كسور هيا يروى اكتيس نصيب الله داي وي نصيب الله داي وي نصيب الله داي وي نوشي سغات سغات نوشي سغات كسورتي نوشي سغات سغات نوشي سغات دايسي هذو قبلنا بالرديسة شعيل كانت تاخذيسة قفاد ونوشها حقيسة من رديسة نيجب كيسة تصبح المعشر عبد هنا عاش عبد الله هيستن اليات اتشيبوي برامج كاستور كفن كايونا ان هيس كاس او خيب غلايو او خيب كاها وحو كو ادن يحي عبد هنا وحو كو ادن يعني معان هلع قبل قبل دي سوبر قبل قبل دي شرماكو هيس كو قدام بي فنانه دو قدام بي سمك حاجه نوشك حاوكين هيس كدي ولي بهاسي ات كلو وجعلا اه دوف جحي ودرنا داو شو Of chai
حاوكين أيه وحنا قبل قبل واحد برامج كجرسور كتطبات كان إنه جو تطبات كان برامج كي مارتين وجو أحيان بشير درجح وأنكو أدنى فنان كعلي دانت سيدوك لو حنا شو أدنى يروب جيا يا خدر سينما وح برامج كي يجون قريب كهني معان هلا إيه ولي بعبد هني حاش عبد الله عشاكين يا حاوكين يا تطبات كان يجونا برامج كخيب كها وح سديد الفنان ويلنا وح عيد هاي إن برامج كجدول كيسة أو سيدي هرو أو هذا تطبات كصوص هذا أفر فنان بس تطبات كان سديت فنان. جود هم برنامج كجرسور كفن كتطبات كان. هل كان أي نكسو جب جبيننا وحن أمهات قلنا إم جي تاجري ياسكو كاميرد إنك عاوية عبد الله يدل مرة يسكو حكي إنك عاوية زكريا أو قيب تفعلين كتب برنامج كإنك عاوية. سيدوك لو حن شرمر كوم هاد علنا حرية تقعد الشغل برنامج كيدونا إنك على قيب بشيء يولي بصاحب بقاسة ومر ولي برنامج كي وقعنا قصية وحمد فرح قال له هاني حاجة حصل يولي بفائسه شدة عمر. tani inta dadwaad ka dambahaadi allah wado leexiligaan oo kale inta nu dib hawada uu kulmi doono daawada waxaanu idinka ka tageynaa sida